السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد سلام كذب ولا ليه عن جعله وحان جعلس إنا إذن لو ذاقوا قصة آهات وعجيبة قصة سواء يكون على رسول كان صلى الله عليه وسلم سيدا ودعوقنا رسول كان صلى الله عليه وسلم وحاول علي سيد دعويل قاسم عبد الله إبراهيم يراكس إبراهيم مرك وكجير كذب رسول كان يسوى مرقسان أو وددا مرأي وحكوري ماذا ننقالا ninka gaalka rasuulka kana aliisa salaam waxa uu ku raa erey aad u xanuun badan ereydaas oo ah waxa noqotay kaliyaaga tolna meesada cid garab ku siinaysana malahan rasuulka kana subhanahu wa ta'ala waa kamurgooda ereydaas markuu ninka gaalka ku dhaay kadib allah subhanahu wa ta'ala waxa uu soo daji ayadan inna a'dayna kalkawsar fasalli li rabbika wanhar inna shanaka walabtar waxaan ku siinaya wabiga kowthar oo ku dhaxyaal jannada wabigaas waxaa iska leh rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam rabbigaaga u tuko wanxar in shaaniyaka huwal abtar xoolo goora masaakiintan u qaybi kadib allah subxaana wa tacaala waxa uu ku dhahay ninkii adiga ku aflagaadiyey misena ku caayay isagaa nasab go-ay isagoo keligiisa oo talnahaysanin ayuu aakhir imaan doonaa weliba naart ayuu galayaa sidaas ayuu dhahay allah subxaana wa tacaala uu rasuulkeena ku dhahay kadib waxaa loo sii ballan qaaday magacaaga adduunka baq ayuu ku ahaan doonaa malaayiin qof ayaa kugu salin doonta markay magacaaga maqlaan walaalkayga aan jeclahay oo maad ku salisid allah subxaana wa tacaala ayaa ka ballan qaaday rasuulkiisa salallahu calayhi wasalam adigana ku salli allah subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisu ayuu ku salinaya adigana maad ku salisid walaalkayga aan jecnahayo waan kaaga mahadcelinayaa fursada qaaliga ee aada isiisay daawashadeeda sidoo kale waxaa idin leeyahay caafimaadkooda noolaada